ehelkaagii iyo qaraabadaada xidhiidhi. ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishor taagtay baa waxay tidhi rabbi yow maga waxaan kaaga ahay in lay gooyo imagan geli. rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala raximkii qaraabadiiyay soo raalli kuma tihid ciddii ku goysa inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo. haabay tidhi ballan ilaahay agtiisa yaalla weeye ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu ilaahay gooyo waxba kuuma yaalo. haddaad rabto cimrigaaga in ilaahay ku arkeeyo laguu fidiyo, qaraabada xidhiidhi, khalqigana ixsaan iyo wanaag u samee.